انا هبدا هبدا كري يا كري ابا فرفور maanta waxa magaalada Hargeysa iyo qaar ka mid ah gobollada dalka ka dhacay mudaharaad ay dhigayeen taageerayaasha xisbiga wadani waanu ka xunnahay kana mana raalinay qaar ka mid ah dhalinyarada iyo haldoorka gobolka Gabeel oo maanta warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Gabeel ayaa waxa ay taageereen xisbiga wadani iyo mudaharaadada uu iclaamiyay waxaan dadweynaha gobolka Gabeel iyo taageerayaasha xisbiga ee gobolka Gabeel ay ugu baaqeen in maalinka bariya ay isugu soo baxaan mudaharaad ay ku taageerayaan xisbiga wadani waxayna wax laga xumaado ku tilmaameen waa sida ay hadalka u dhigeen in gobolka Gabeel uu xidnaado xisbiga kulmiye iyo taageerida xukuumadda sidoo kale waxay madaxweynaha Soomaaliland sheegeen in aanay u aqoonsanayn reer Gabeel kuna taageersanayn raalina ka ahayn sida uu la dhaqmayo xisbiyada mucaaridka ah waxna yiraahdeen waxaanu aad u dhaleecaynaa oo aanu aad iyo aad uga xunnahay xadiga loo geystay ee tacadiga ay afayaanka xisbiga iyo xogayii guud ee xisbiga waanu ka xunnahay oo waanu ka xunnahay kana mana raalinayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo laamaha dawliga waxaanu leenahay waar ka daaya shacabka rasaasta la dhacaysan waxaad qaadeen jidkii guuldarada mar haddaad idinkoo 2 sano joogo rasaas bilowdeen madaxweyne Muuse Biixina waxaan leeyahay madaxweyne maanta yaad isku hadlaynaysaa walle bille inaanad Gabeel ku matelin aanay kugula soconna rasaasta dadka Hargeysa iyo Berbere iyo Burca lala dhacayo iyo xarigyada kugulama socoto maantaanu ku odhanaynaa ma tiid reer Gabeel mar haddaad wixii dhaqan iyo ixtiraam reer Gabeel lagu yaqaanay aad maanta dunisay ma tiid reer Gabeel mana tiid mana noqon doontid waxa hubaal maanta dabka bilaabmay inuu noqon doono kii guuldarada ku horseeday dadka Gabeel ku nool waxaan leeyahay iyo deegaanadeeda imtixaan baa inagu socda imtixaan musnaantu waa ka raalli ahaansho wixii tacaddi iyo isku dil ummadda lagu sameynayo haddaynaan qarankan aynu leenahay haddaynaan wixii inagaga gudboon ee inaga qabta aydaan ka odhan taariikhda idin qori doonta inaad ahaydeen kuwii dulmiga ka raallida ahaa kuna faraxsanaa maanta markaad Gabeel dhex marto laba qof ma wada hadlayaan ismana weydiinayaan waxa wadankii caasimadii ka dhacay war aynu dad noqonno oo aynu xaqa u helinno oo aynu xaqdarrada diidno wax al Gabeel waxay la mid tahay uun wadanka kale rito arrintaa uu gudoomiyuhu ku baaqay waan waajibni dadka reer Gabeelna waxaan ugu baaqayaa waar isku soo baxa rito la isu keenkeena garoonka kubadda isu keenkeena aynu shucuurteena dadnimo iyo walaalnimada aynu qabno dadka la xirxiray iyo rasaasta lala dhacay waxaan aad iyo aad u cambaareyn oo naag taagannahay gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdullaahi iyo taageerayaasha xisbiga wadani waxaan mucaabirnaa fikirkayaga ah inaan nahay muwaadiniin cabbiri kara dareenkooda macnaha dareenkayga waxa weeye waxaan la qaybsannaa dadka mudaharaadaya ee korinaya dimuqraadiyadda muuse anagu kulama socono inuu cid a taago reer a taago macnaha reer buu u jeedaa maaha dimuqraadiyadda annagu haddaan berigii hore lanagu howlgelin jiray reer deegaanka Gabeel baa tihiin dadkaasaa tihiin annagu waan baraarugnay kulamana socono hadduu kalidii dagaalamaya dagaalamo muuse laakiin inuu reer u jeedo manihin macnaheedu lama socono annagu lama socono annagu haddaan reerkiisii nahay nin waala lama qaban karo ma qaban karano markaa muuse waana naga madax banaantahay inuu muuse kalidii socdo haddaad iska celinaysaa idinkay idin jirtaa haddii sidaad ugu jawaabaysaa aniga oo Ibraahina ugu horeynayo si kastaba ahaatee jawiga magaalada Gabeel ayaa maanta ahaa mid degan lagana dareemayn mudaharaadyo iyo rabshado midna waxaanay dhalinyaradeenni maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gabeel bulshada magaalada Gabeel iyo taageerayaasha xisbiga wadaniba ugu baaqeen inay maalinka bariya isugu soo baxaan mudaharaad ay ku taageerayaan xisbiga wadani waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Wadin warka warbaahinta SBC gobolka Gabeel